السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أغهرين وحا مهد قود يمدقار أهبا إسكاله الله سبحانه وتعالى كاسو إيسو تقليي إنان كمد نقضة برياشة سوماليات إنتا كدب وحان أمهد علينا يا أرديدة يا معلمين تا إغو تاقرتي إنان لوداغو إنتا آن أقون أوليه مادوين كفيسيكيسك إيا حساباتك magacaygu waa maxamed xasan maxamed mimari muuqaalkanina waxa aan ku sharxi doonaa maadada fiisikiska chapter 4 cashir ka mid ah ee fasalka form 1 ama 9aad ciwaankiisuna yahay newton third law of motion xeerka saddexaad ee socodka ee newton si kale hadii aan u dhahno newton xeerkiisa saddexaad ee socodka ama socod xeeraadka saddexaad ee Newton wuxuu leeyahay whenever one body exerts a force on another body the second body exerts an equal and opposite force on the first body mar waliba shay saameyn xoog ah uu ku leeyahay shay kale shayga kalena ama shayga labaad asigana wuxuu soo bixinayaa xoog la mid ah misana lid ku ah midka hore xoogiis whenever one body exerts a force on another body the second body exerts an equal and opposite force on the first body mar walba shay uu saameyn xoog ah uu ku leeyahay shay kale shayga labaadna isagana wuxuu soo bixinayaa xoog la mid ah misana lid ku ah shayga labaad ama shayga koowaad waaye The force exerted by the first body, yani xooga uu soo bixinayo shayga koowaad una isticmaalayo una second body, shayga labaad, is known as action, waxaa loo yaqaanaa action. And the force exerted shayga by the second body, shayga labaad, xooga asiga uu soo falcelinayana on the first body, shayga koowaad uu isticmaalayo, is known as waxaa loo yaqaanaa reaction ayaa loo yaqaanaa. waxaan dhahnay shayga koowaad xoogga shayga labaad uu isticmaalayo waxaa loo yaqaanaa action shayga labaadna xoogga iskaga soo celinayo isagana waxaa loo yaqaanaa reaction intaa waxa uu ku soo koobaynaa oo ah Newton's third law of motion waxaan ku koobi karnaa to every action there is an equal and opposite reaction action waliba waxa uu leeyahay reaction la mid ah misana lid ku ah markaan eegno sawirkani oo ah moolada oo aan ku xirnay gidaarkani moolada waxaa lagu sii xiray moolo kale laguna isticmaalay in lagu jiido xoog 4 newton ah iyadoona waxay ku soo celisay isla xoog la mid ah xooggii lagu jiiday 4 newton ah balse waxay ku kala duwan yihiin directionka mooladana waa u jeedaa oo direction ay u wadaa sidoo kale mooladana waxay u wadaa direction sida weed action waa midka hore ama first body action ayuu sameeyay second body push grant lagu push gareeyo iskaga soo celiyana isana sidoo kale reaction ayaa loo yaqaanaa waayahay marka hadii aan sii gudagalno qaybihiisa example-ada Newton third law of motion waxaa leeyahay some examples to illustrate Newton's third law of motion example kugu horeeya waxaanu qaadanaynaa we walk sidaan u socon when we walk on the ground then our foot pushes the ground backward and in return the ground pushes our foot forward markaynu ku dul socono dhulka dushiisa cagaheena waxaynu ku push gareynaa dhulka gadaal ayaanu u celinaa halka dhulkana uu u soo push gareeyo cagaheena hore the forward reaction ka hore exerted ay soo saartay by the ground dhulka ama dhulka ay soo saartay on our foot ay ku sameysa marka cagaheena make us ayaa naga dhigaya ama naqanaya walk forward inaan anaga hore u socono yaani marka aanu cagaheena ku push gareyno dhulka backward dhulkana wuxuu reaction ku soo sameynaa foot isagoo u push gareynaya forward taasoo qasbaysa inaan hore u socono okay if the ground is slippery or if there is all ice it becomes very difficult to walk hadii dhulka sabiib wax uu yahay ama wada baraf uu yahay waxay naqanaysaa inay adkaato in lagu socdo meeshaas it is become waxay naqanaysaa very difficult inay zaad u adkaato walk in meesha lagu socdo waana dareemi karnaa meel sabiib bax ah socoshadeeda iyo meel baraf ah socoshadeeda dhibaatada ay leedahay
maxaa sababay marka maxaa sababay this is due to ana waxa sabab waa to the fact that on the slippery ground or ice the friction is much less manami waxa sabab waa dhulka si sababaha ah ama dhulka barafka ah in difficult ay ku noqoto in lagu socdo friction ka ayaa ku yar friction maxaa loo jeedaa friction waxa loo jeedaa yaani waa is less friction ka is much less waan ku gaari doonaa insha Allah iyadona iyadoo kaliya la sharxi doona iyo cala iyo waxyaabaha iyo taabiskeeda ama waxyaabaha qusay friction ka waan ku gaari doonaa hadoo alidmo and we cannot accept the backward action yaani gadaal uma bixin karno xoog gadaal u bixinayna ama backward u bixinayna malahan on a slippery ground dhulka sabibaha or ice ama barafka taasoo naga dhigaysa ama ay soo saarayso in reaction hore ah force on us yaani reaction forward ka inoo kaxinaya waxay naqan kartaa horta markay ay forward lagu kaxay in a backward action asamis backward action hadduu sameysmo waayana oo slippery ama ice ay tahay meesha macnaheedu waxay tahay forward reaction force on us ma sameysmayo waye example ka labaad ee qoseya Newton's third law of motion waxa uu leeyahay why the gun recoils sababta uu qoriga gadaal ugu baxayo maxay tahay ama uu u boodayo maxay tahay when a bullet is fired from the gun the force sending the bullet forward is equal to the force sending the gun backward markii xabada laga rido qoriga xabada laga may habada la gamay ama xooga lagu gamay habada hore waxay leegtahay xooga ay u soo boodaysa ama ay isku tuureyso qoriga gadaal yaani qorigani iyo habadani markii la rido habada habada markii ay baxdo xooga lagu riday iyo qoriga xooga uu gadaal ugu boodayo waa isu mid oo equal ah laakiin waxa isweydiin mudan habadii markii la riday distance fogaan dheer ayay jirtay halka qoriguna haddana la sheegay in ay gadaal ay u boodayso xoog la mid ah xoogii lagu tuuray bulletka ama habada maxaa sabab markay in qoriga booditaan yar uu sameeyo habadana ay booditaan ama booditaan forward dheer ah inay sameeyso ama distance dheer ah inay jirto waxa sababay but due to high mass of the gun for masska ama cufka oo weyn ee qoriga dartii it moves only a little distance waxay dhaqaaqaysaa oo kaliya fogaan gaaban backward oo gadaal ah and gives back jerk or kick waxayna ku dhufanaysaa the shoulder of the gun man garabka ninka qoriga ridaya ayay ku dhacaysaa sida agweyd degan is said to have recoiled qoriga waxaanu dhigi karnaa dib ayuu u booday example kale ee saddexaad aanu ku soo qaadanayno Newton's third law of motion waxa uu leeyahay the case of the boat and the ship during inta aan ku guda jirno ama lagu guda jiro the rowing of the boat yaani doonta sabaynteeda ama inta ay sabaynta doonta ay ku jirto the boatman ninka loo yaqaano ama doon wadaha ah bushes the water biyuhu waxa uu u bush gareeyaa backward is gadaal with the oars isagoo isticmaalaya usha doonta the water isla biyuhuna accepts an equal and opposite bush bush gareen la mid ah laakiin lidku ah ayay waxay ku soo sameeyneysaa boatka ama doonta which makes the boat also doonta ka dhigaysa move forward inay hore u socoto In fact, had the boatman pushes back the water with oars, greater is the reaction force exerted by water and faster the boat moves forward. Haddii ninka doon wadaha ah uu xoog ama si adag u isticmaalo ama u push gareeyo gadaal biyuhu, biyuhuna reaction xoog badan ayay soo deynayaan ama ay soo tuurayaan, taasoo qasbaysa marka in doontu ay faster ama si dhaqsi leh ay ku socoto horay. su'aal ama sample problem oo qoseya Newton's third law of motion lana rabo in mid waliba aan ku fahanno waxa ay noqonaysaa waxa la leeyahay the action and reaction force yaani action ka iyo reaction ka xooga ah ee u taaymaanta aan ugu hadalnay Newton's third law of motion ee waxa leedahay must act on the same objective waxa qasab ah inay ahaadaan laba shay oo isku mid ah
bi waxay leedahay may act on different object waxay ahaan karaan laba shay oo kala duwan si waxay leedahay must act on different object wa inay ahaadaan laba shay oo kala duwan D waxay leedahay need not to be equal in magnitude but must have the same direction yaani magnitude ku waynaysan ka ahaan equal balse direction ku waa inay ahaadaan same choose the correct answer jawaabta saxda ah ayaan dooranayna waxay noqonaysa waa C laana waa inay ahaadaan sheeye kala duwan waa inay ahaadaan sheeye kala duwan waa inay ahaadaan Thank you.